كلان كدعي مدحتو يدا سومالي لان واي ودمايين معارض كيو محافظكو ويا اللوغة حدلي هشيسكا دولة ايتوبيا ايا غونسيقا اي سومالي لان كغب الدلانيسو ايو سيدي اسكو موقف لوغة نقن لها إس أرقانو آن لشاعين لوغان أرهنسان إيه سياسة دا أرهمها دبادة إيه دبلوماسية دا أيا إس أفقارد لغا غالي سيدا قوب جوغي يالا أيو حقيشيان وربعين تحوغو غالي وربعين تيننا وحا عين نكو صوبان ديگا إنا سبدح قضب أولاقو قواميه كولان كان دبلوماسية دفاعيو دورشو ووطادا هاي سومالي لان عقدا كو هايسو يدو أي مالين تعود بحين تكدميهين شانيو كنتن عشو كلي ayuu ku soo beegmayaa kulanka ay madaxda siyaasiyiinta iyo xukuumadda ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliland waxana laga arinsaday saddexdan xaaladood sida loo wajahayo ee ay Soomaaliland uga gudbayso qodobka koobaad ee ay diirada ku saareen mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland ayaa ahaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo la doonayo inta doorashada ka horeysa in loo beddelo heshiis rasmi ah oo Itoobiyana laga helo aqoonsiga ay Soomaaliland kaga bedelanayso fariisinka military qorshahan oo in badan laga shaqeynayay ayaa iminka bislaaday iyadoo ay mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland si weyn isaga xog wareysteen xaaladda diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliland iyo kuwa la filayo inay dhexmaraan toddobaadada fudud ee nagu soo haya waxana isla qaateen mucaaradka iyo muhaafidku inay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda meel uga soo wada jeestaan kana ahaadaan isku arag maadaama ay Soomaaliland oo dhami aqoonsi caalami ah doonayso lambar 2 difaaca qaranimada oo iyaduna ah mid kale oo muhiim ah ayay isla gorfeeyeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee metelaayay mucaaradka iyo muhaafidka waxana si weyn la isula jeexjeexay sida ay isu gelayso doorashooyinka iyo difaaca qaranimada duulamada iyo daandaansiyada haatan ka socda bariga iyo doorashooyinka Soomaaliland oo kununiga soo saaran ayaa noqonaya laba qodob oo dad badan ay u arkaan inaanay iswaafiqi karin hase yeeshee mucaaradka iyo muhaafidku waxa ay heshiis ku gaareen in meel looga soo wada jeesto difaaca midnimada dhulahaaneed iyo qaranimada taasi oo ay codmidaysan shacabka iyo ciidamadaba mucaaradka iyo muhaafidkuba kula hadli doonaan iyadoo mucaaradad iyo muhaafidnimo aan arrintaasi la gelinayn hase yeeshee ay ka noqonayso 15 ka cashee ka haray doorashooyinka arin lama taabtaan ah oo ay meel uga soo wada jeedaan dhinacyadu lambar 3 sidii doorashooyinka Soomaaliland si turxan la'aan loogu geli lahaa iyadoo xafladaha inta badan la isu mariyo weerarana fili kuwaasina ay keenayaan inay dadka si kala fogeeyaan siyaasiyintan ayaa isla gorfeeyay sidii ay wax macna leh ugu soo gudbin lahaayeen dadka iyagoo u sheegay waxa ay qabanayaan ama sida hadda wax u socdaan iyo waxa ay ka bedeli doonaan hase yeeshee dhaliisha ay isu marinayaan hawada meesha ay ka baxayso maadaama oo midnimo iyo isku tiirsanaan xoogan ay u baahan yihiin shacabku dhawaaqa ka soo baxaya mucaaradka iyo muhaafidkana oo wax weyn ka bedelayo isku tiirsanaanta dadka reer Soomaaliland saddexdan aragtiyoodi ay isla qaateen mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland kulankooda aan la shaacin ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliland ayaa ah kuwa ay ku khasban yihiin inay waqtigan xaadirka qaataan maadaama la gelayo xirdan iyo loolan adag arrimaha lama taabtaanka ah inay ka mid noqdaan arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda difaaca qaranimada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu inay noqdaan kuwa si xanaf aan lahayn ay ku galaan xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ahba fariimaha ay dirayaan hoggaamiyeyaashuna inay noqdaan kuwa salka ku haya isbeddelka ay sameyn doonaan iyo codka ay shacabku siinayaan sababaha ay ku doonayaan waa qodobba muujinaya in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka shacabka kaasi oo noqonaya kan kaliya ee lagaga guuleysan karo cadawga Soomaaliland.